Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal idinlahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii Star TV oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaad idinla socodsiin doonaa duwallaha awoodale ogolaada anigoo Axmed Daahir Nuux nasabka. Qodobada ugu doorka rool leh warka Star TV-na waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan degdega la qaatay taliyayaasha ciidamada ee dalka Soomaaliya; Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay gawaadhii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu ballan qaaday inay qaadan doonaan sannad kasta guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Cod iyo Wadani. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa kulan la qaatay maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada hoos yimaada degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Muradjeex. Amison oo cambaaraysay qaraxii ka dhacay gudaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka Falastiin ayaa sheegay inaan Falastiiniyiintu hoggaansami doonin heshiiskii ay hore ula galeen Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka rool leh ood kala socoteen shaashadda telefishinka Star TV. Haatan iyo imikana intaynaan u godogelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.